qofkan muslimkiihi waxyaaluhu isku difaacaya maxaa kamida waxaa kamida inuu qofka muslimkii ilaashado weysadiisa qofka muslimkii inuu ilaashado mar walba weysadiisa waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah culimada islaamkuna waxay oran jireen alwuduu silaaxul mu'min alwuduu silaaxul mu'min weysadu waa hubka mu'minka mar walba dagaal buu ku jiraa إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا كان اسمه كل أغنيا مركا وحو إلهي كاقد دفاعيا وويسدا ويسدا انت عن بابكم كتري وحو بضن بائقة صومري وحو بضن بائقة صومري تيقو مهم سند وحا كم إذا هيد معلم معلمها كم إذا أنا قف قرآن كو أقريا أيا قف كي دعي waxba ay gala dhaxday qofkii markaa wixii carabkiisu ku hadlaya waa jin amil ah oo sixir isticmaalaye quraankii baan ku waday waa sheeko dheer aad u dheer bay ahayd wuxuu ii socday wada hadalka 8 maalmood baan jinka wada hadlayna oo salaad uga kacay iyo inta jeefka wada hadalku noo socday adu aakhirkii markii dambe jinkii uu islaamay siduu nagu yiri markuu islaamay ayaa wuxuu noo tilmaamayay meelihii sixirku yaalay iyo waxaankaas dadna waqti casara intaan tukaday baan suuliga galay baan soo noqday quraankii baan ku bilaabay markaas suuliga wariyaa markaasan ku yiraahaa markaas suuliga orod soo weysays markaasan ku yiri ka soco waan weysa qabaaya markaas suuliga laanadu weysa qabine orod soo weysays markaas waan xasuustay inaan weysa qabo waan kacay waan soo weysistay waan soo noqday waxaan ku yiri waxaad ku garatay inaan weysa qabin wuxuu igu yiri wallahi hadii aan sidaydii hore ahaan lahaa caniidkii hadaan ahaan lahaa muslimiin waan ku dhaawici kari lahaa sababtoo ah difaacaaga ayaa jilicsanaa marka wax waan kuu geysan kari lahaa qisada labaad ee iga soo martay way badan yihiin qisooyinka weysada qisada labaad ee iga soo martay waxay ahayd nin baa la ii keenay ahlu salaad ah niman bay ishayeen waxbay u wakaakibeen mudde markaa la daba joogay ninkaa deedna meel miyiga ayuu ka caraabay tuula reerko miyiga ah buu aaday salaadii maqrib markuu tukaday ayuu meel kaadi u fadhiistay markuu kaajay buu sara kacay dabadeedna markuu kaadi iska biiyay ayuu dhulka ku dhacay ninkii oo kooma ku jira ayaa la ii keenay yuro way ahayd marka quraankii baan ku aqriyay balaaya ka daldalanta war ninkan sideed ku hesheen ninkan muddaan daba taagnayn jaanisna aan kala ahayn maalintaas habeenkaasan weyse qablaaan ku helay bartaasi markaa wax kaga dhufteen ninkii ilaahay waa ka kiciyey waan weydiiyey waxaan ku yidhi sidee lagu helay sidii ay ii sheegeen oo waqtiga bacda almaqrib ka intu kaadi u fadhiistay bilaawaso ayaan helabay yidhaahdeen xaaladaasa markaasna lagu helay dad badan oo noocaas qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd qoftii samaynaysa baa ka warramaysa gabadh baa waxay rabtaa inay ninkeeda isjeclaysiiso dabadeedna islaam bay la xidhiidhaa marba waxbay ka soo qabsataa ay leedahay ninkan isku jeclaysiinaya adu tiraba saddex jeer bay ku noqotay islaantii midba midku ka cuslaabay u soo qabataa ninkii waa lagu kari waayey wixii way qaban waayeen markii afraad ay u tagtay naagtii baa ka sheekeynaysa ayay tirinaar bal ninkaagan iga waran dhaqankiisa siduu ku yahay cibaadada markaa waxay tii horta salaaday ninkan kama tagto tahaarana habeenkii haddii uu aanu kulanno habeenkii xataa maydhi la'aan ma seexdo ilaa uu horta ka maydha mooyaane ma seexdo hadduu baxayana weyse qab la'aan kuma baxo marka waxay tidhi kun haddaad u tagto waxa wax qaro ah ma qabadsiin karayaan ha ku daalin iska daabayta ninkaas hadduu tahaaradiisa ilaashanayo cid kastood u geyso waxa u soo qabtaan ma qabanayso marka sixiroolayaasha ay nooga aqoon badan dadkeena ahlu tawxiidka
manfaacada way sidoo leedahay al wudu silaahul mu'min marka qofka muslimka ah inuu aad isugu ilaaliyo weysada waa shay muhiim ah jiddan weysada in la isku ilaaliyo waa qodob aad muhiim ah qodobka labaad ee qofka muslimki isku ilaaliya wax weeyaan as-sadaqa qofka mu'minki haduu mutasaddiq yahay sadaqadaysto wax allaali wax aafa sixir iyo jin iyo il minna makara waa mujarrab aad iyo aad baan u tajribayna masalada sadaqadu aad iyo aad bay qofka u difaacdaa sida ay ku difaacdaana waxa weeye qofka muslimka ama qofka bini'aadmiga ama saaibtu waxay uga timaadaa min kasab yadih qofku wixii uu shaqaysta bay ku timaadaa masaaibtu وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم دي بهدي كوغادو وحد أدو جيستا أمي كوتمي ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وحي آت كسبتي عرضي كدلتي مع عقاب تنكينيسا والصدقة تضفئ غضب الرحمن الصدقة تضفئ غضب الرحمن مر الله علي مركا اد صدقه لا بخدو وحا دميا وخي لو لما غنابا الهي كا بدبادينيا صدقاس وا شيء ادي اد مهم نبي جننا عليه الصلاه والسلام حديث با وحو ليهي والذي نفس محمد بيده ما من خدش عود ولا اختلاج عرق ولا عثرة قدم إلا بذنب وما يعفو الله عنه أكثر مرد عذاب النبي قولي إن قري كحكته أما حدد شقادة شوشيو أما آترون تروتو وحي كقارا ووحدا بيه أدقو أدقيستو لقا قوين أيو كدر صوو لبا وما يعفو الله عنه أكثر وحيا لها إلهي وعفين أيه آلقو قادين دنوب تيدا ba inta laga gooyo waliba ka badan waxa muhiim ah marka qofka muslimka ah inuu badbaado haduu rabo wiqayata shar iyo ilaajta shar labadaba way gashaa sadaqada in balaayo kugu soo socoto ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysta inuu ilaahay kaaga kashfiyo labadaba way dhacdaa waxa dhacday sida taariikhda iyo turaadka carabta ku taala islaam baa wiil bay lahayd safar dheer buu galay uu ka raagay deenna maalmaha kamida ayaa iyadoo waslad yaro kibis haysato saliid yar ay marsatay oo ay rabto inay afka geliso ayaa miskiinisa soo hortaagay miskiinki intaanay wasladii afka gelinin bay seesay iyana ma habeenkii gaajadii ayay ku seexatay maalinta inankeedii saacadda ay sadaqada bixisay meel cidla abu marayay siduu isagu ka warami doono libaax bay isweerarayaan libaaxi baa ka xoog batay dabadeedna libaaxi oo isla aad qabatid ayaa waxa ilaahay u soo diray ruux farasaaran oo dhar cad xidhan dabadeedna wuxuu kaga riday libaaxi inankii oo bad qaba markuu ku dhuftay libaaxi ayaa wuxuu ninkaas ku hadlay al-luqmatu bil-luqma eraygaasuu yiri wuu maqlayay markaa inanku laakiin meel uu saaray buu garanayay al-luqmatu bil-luqma markii uu hooyadii u yimi ayuu qisadii uga waramay markaasay tiri hooyo xilli bay ku beegnayd saacaddii ay sadaqada bixisay ayay ku beegnayd raasta wallahi luqmada uu ku sheegaya tanafkiga ka celiya baahay carabtuna waxay mahmaah u leedahay al-luqmatu tadfa'u an-niqma hal wasladu ho aad bad yani bixiso ayaa niqma iyo balaayo weyn ilaahay kaaga badbaadiya dadka qaarkood waxay u haystaan qofka sadaqada bixi la leeyahay qofka milyaneerka ee lacag badan oo yani ziyada ah haysta in uu looga baahan yahay sadaqada
ما هتاس قف ولبا إتال كيسة تقول لبا إتال كيسة رمضا سوما إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم وحلقا يا أبا وصلت داس أديك ما أنت إني وحوين أديك أكاك أكتا دي قطعي لكن منك مليونير كهب طبانكم بحياة ملواتنكم بحياة يعني حوليه سوى استبينين إيه وصلت ديو هايستننك بحياة أعماشه دي انتهي سولة أكتا اسمه اسمه قاريان ومرقي الله بصول السوالي دو كشي كين جرت مرق الله بصول نين بسيكو أها شكاد محمد الصومالي نين بصول مرتيي نين أي قرابيهين نين كاسنا وحبا ما هايستو نين كالا سوى مرتيي هبين كاوحا دب كوسارا عدك مرق الله بصول الله إله هذا مرق الله بصول الله يرد قرن ما يسوى حويان قيل ما عرفت عكتي سوين هل كوكو يستاقو هيلو يربا ماشا قلوفتا قده وقو جرا قلوفتا سالة قد لا عد يربا هلكا قو جرا ووضا تهرع تاسا مرق يرلا قلبح نكي مرتدا أها أيو مرقية راية عدك الله بصول بوقي وحكا لنا يساق ما حيستو ninkana martiba waxa ay u gaajoonay intii waa cunay dabadeedna markii uu guriyihii tagay ayuu ninkii u geed dhigtay u gogol dhigtay oo ninkii hebel baan soo martiyayo anigoo aan geed dabade aanay ugu laabnaa inoo nafto hayso markaas muruq laba soo dhisiye ninkii halay soo geed fadhiisiyo ninkii baa loo yeeray waxa la wariyay ilaa marti aynu qadinay isku ma inaan lahayn ninkan maxaad muruq laba soo dhisiisa markaas wuxuu ku maahmaahay muruq laba soo nimbasi ku aha anigana maalinta wixii kaliya haystay oo caruurtaydi u qadiyay buu aha isna markaas uu igaad sheeganaya deniki kala leey xaaladooda maxaad yani ku soo shaqtay horta xaaladiisa eegti ki ashkatada bixiye ba marka waxa weeye sadaqad waxaan ka wadaa nimbasi bay ku tahay nimbay muruq laba suul u tahay oo wax kala ba haysanin marka waxa laga rabaa qofka muslimkii wuxuu heli karo hata anuu waxaan aqaana rag markay arimo ku adkaadaan ama deyn lagu yeesho intay deyn kala raadiyaan bay sadaqo bixiyaan benedish intay deyn raadsadaan bay sadaqo ula baxaan markaasa ilaahay markiiba wama anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifu markiiba ilaahay markaas u deynta ka kala daadiyaan waxa kala dhacday nin sheekha baa wuxuu wacdiyay dad buu wacdiyay deedna gabadh baa waxay bixisay faraati weyn oo qaali ah ayay sadaqo ula baxday waxa tii sheekh wax kale aanu ma haysto anigu kaatunkaas oo garaamaad badan ka yani ka kooban ayaan haystaa kaasaan anigu dar ilaahay ula baxay markii uu sheekhi qaaday dahablaha u geeyay faska iyo waa la kala saaraa dahabka si loo miisaamo faskii markii laga saaray gudaheedii waxaa loogu tagay warqad sixir ah oo qoran faraatigi warqad sixir ah deedna waa la qariyay talaasimtii wixii sheekhi markaa uu gubay sixirkii maalin dambuu sheekhi markaa khudbad akhriyay wuxuu ka waramayaa xaaladii uu la kulmay gabadhiina way dhageysanaysaa khudbada gabadhii baa markaa sheekha u timid waxay tiri sheekhow ilaah baan ku dhaartay maalintii aan kaatunka ku siiyay baa horta faraj iigu horeysay 10 sanadood aniga iyo sawjkay u sariir kuma aanan wada saaxan bay tahay 10 sanawaat waana maalintii la isoo hadiyay kaatunka laga bilaabo sixra tafriiq buu ahaa markii ay kaatunkii sadaqo ula baxday baa ilaahayna farajkii uu keenay waxa kale oo dhacday qisal yaab leh nimba wuxuu ahaa qani ah lacag badan buu haystay cuntay diyaarsadeen isagii xaaskiisi cuntadii oo meesha taala ayaa albaabkii la garaacay gabadhii baa tiri anaa u tagay way furtay waxay aragtay qof miskiin ah oo taagan wuxuu waan gaajoonaya waxaan cunaysi ninkii baa ku noqotay waxay tiri nin miskiin ayaa hortaagan wuxuu cunuu rabaa asuna naga eeri markaas bay warwareegaan
وروايك وحوى مقبرة ما يكره إنه عن وحكة سينه ما يما وحبس سينه ما ينه نيك حي نيك سيدي بالو قديه أيامك بعدي وقت جويس بدلي نيك غني جاها فقير رون غضي قبرد سينه ويك على تجين قبرد نيك على جورس ذي نيك خلايا جورس ذي يدو الله شوكته هي الباب كلا صوغ راعي وقت عنطاء ويبحضو mar waxaad ahaydo sadaqa am raba waxaan cunaan u baahanahay waaba ninkii qabi jiray iyada ninkii waaga sadaqada bixin ku yiri ee iyada qabi jiray weeyaan ninka sadaqadaysanaya dawarsanaya intay raashin fiican u soo qaaday ninkii baa u timid wax tiri warrin bay nabar iyo xamas yaa asu hay u qaad waxa uu cunay karayba uu ay u geysay iyada oo ayaysay soo noqotay iyada oo ayaysa ay soo noqotay markaas uu ninkeedii ku yiri maxaa ku helay sadaqayn uu la baxnay ilaahay hortibay inuu la baxnay wax lala ooyay ma inaga sameeynay markaas ay tiri waxaan aad iyo aad uga ooyaya ninka aan sadaqada siinayay waa ninkii qabi jiray markaas uu aan miyadi garanaysa khidmaya ninkii maalintii aad u diiday qadaalay ninkii maalintii aad qadiseen ayaan ahay محاجر مركا حديث كي رسولك أتفهم إيسا رسولك وحد عليه الصلاة والسلام ما لنك استوعى عيد صور دلاته لما ملك با إلهي صور دراه مدروحه إلى هذا اللهم أعطي منفقا خلفا ككلا نوحه إلى هذا اللهم أعطي ممسكا تلفا سحديث كي سكوم مغضا لما دا ملك ويدعيا ما لغوالبا مدروحه كدعيا إلهي ونكي وحبحيا بدل خير قبس أسوأ بدل ككلنا وحو إله هذا إله يونيك بخيل كي وحش هذا وحو بحين كره إله وحك بابي وكان سيدي سوي ده تسمعت أرض يا يفتينك أنا برناو أخشكي أخونت أنا قادنو أرض يا يفتينك أنا برناو أخرسكي أخونتا أنو قادنو إذب لهانو أشركينا كأت كانو أخبرنو معلمين تواليدكنا أدينو إذب لهانو أشركينا كأت كانو أخبرنو معلمين تواليدكنا أدينو اللهم علمكينا كأت كانو